بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يال إمر وين مال والبو أدى الدنيا دك جوكتان سلسلة دي كيسكي مدحوين مختار روبو علي أبو منصور أيان الداها كقاضي إن الدقيقة ده كوبان أهود أنكود تشرنو مقالة مقدشو الجمهورية بركيسان مايلان وحاجر الدربانة لقراع عايو أو كود اللوليو إيو لحي لباطنك جون لغو سو دوين عايو أنه لكن لحي لباطنك جون إن لو دبال دقو إيو كود اللوليو إن لو دبال دقو وحا معنى إنو قوين تين غاركا أه قومية دا مايلان مدحوينها أفضوبان أقر دردكو أفضوبان مدحوين مختار روبو مدسد حسنة دود أيا نوغ لوين محايا لي ميل دولبي أو كجرو إن دربان اللوغو تنتو أو ليرادو وحان حسينا مالين تلحي لباطنك جون أما هبينك لحي لباطنك جون وحاوي وح معني نوع انتما يماهن لحي لباطنك جون يكو دلوليو أنقو دنبا إسكاله ومركي معني قراني مدى آنو قارني ديگينا أكو بحي لكن عدالت إن لوغو دقو أيي أحايد تهين ولي لكن إن معني قفنا لحيرتو ضدنا لقمادو وحبا آن لغا سوقادين أو دربانا لطنطو أرين تاسيادا آه قراني منا ماهن سومالي نمنا ماهن وحلقادن كرانا ماهن داد كميلان كسو جيدا أنوغو آن اسكو ديگن هاي أو اسكو حبادنا لغو دفتو ولا ليا الوحد وقاتان كود اللولي اي لحي لباطنك جون بأنغا ايا اسكالي دل كان لبادة حزبية أسوه هلقنتي لبادة بوا ماي واي لنبر وان محاقا لنبطو بسو قلايا لكن محان أنغو ديفني سؤالها سوائنا اسوي ديسان سيدا سو مالي لان اي حساب تنتي اوكالي لوغو ديباتي عالنك اي حساب تنتي اوكالي عالنك بلوغا اه اي عالنك ميلان وإن كان ميلان آت كهرماريسان كان بلوغا هدية آت قرش اللي ديهين دقاق وحان أركا يمسكح رودي oo macnihii dhalinyarada meel walba ay ku rinjiyeenayaan calankooda hadda ayaad soo maraysaan dhabii saxda ahaa ee 1991dii umada Soomaaliland ay madhay adinku hadda ayuu aqligiina soo dagay Ilaahay mahadiisan leenahay wadada lagu sii socdo kooda luliya daljurka daasoon iyo maarkayse villa Soomaaliya durbaana ayaa ka yeeraya سوحن بابا حايا لكن ما شاسي مدحوين مختار روبو علي أبو منصور مجوغو وانا ماركي سي وحريهي سدح سنو ايا لقود دل صومي لقود دل أفري لقود دل عيدي اسلام مركاسنا معني كود اللولي إلحي لباتنك جون دوشي سي لقو قلنا ايا إلهي عادل وي صومال لماذا سيداسي انا يكوسي سعون دانتو انو أركتي دي مقابو سيداسي وايو الظلمي قاسي إنو سيسو عن دونو ما آمين ساني أنيقا ما سيسو عن دونو قومي يدان باحد لأي ميلان ظلمي قاسكو ما سيسو عن دونو وراه ديه أدقو أي كلا معان تاي قف باي لا قرار دهي وراه ديه أدقو أي كلا دمي سقف باي سان لا دمينين رحوين أي حلي آد معني بطر آد بودان حلي آد فرحدان لما جوغو حلي ما أركي سي معني آد فرحد لدعدان لما جوغو لول ما أنت لا اسكو هايستو أو كيني آن هين مجرو هجامية مانتي دنبي بقان لحين او اس لا اسكسو حداي سيدي حيوان اوكالا اسكحران كيني كليا كجرا مركا سيدا سيدراد ديد هورتا رحوينتو اما ميلان وحن رجينا يا ورسيدا سومالي لان ديرتاسي اوكالا انا ايو حساب طبي دونتو كل ايوان رجينا يا كوا ولي ان وحفام سنين ويجران لكن وان رجينا يا كوما ديران اي والا ليال ادبان ادال لان هاي مانتو دن ايه معني ادويو اي صوب بورينيسي وحان ربا انا كدرو سلسلة دي مدحوين مختار روبا وعلي ابو منصور مدحوينها ميلاند عبد عسيس حسن محمد اللفتة قرين هو قاميها تيم كرهدو ريدو مقالة مقدشو انو ايمان دونو ما المكار ايان شاقي اما ان شاقني هدان انو نهاي ورباهين تا اسم سي وحانو شاكي قليني انو ادي دونا بكول انو سان ادي دونين مؤقين لكن حمر وا وكو قسمان يهي إنو يمادان دحني وحان رجينا يا مركو إمانا يهي مقالة بايدابو أو لايف كان سوو قليني وحاوه يوح بادن كما سووريغن دابعان باكول نواء وقاري داقمدا واجد أو قلد ديغان لو ديساي وماشاسي يدو لغو سو نيكيي يدو ودوينكو أي حرحرايين لفتا قران مانتا يو سوو قاري مقالة مقدشو جمهوريادا براكيسان ميلاند كود اللوليو يلي حي لباتنك جون إنو كسو قيب قلو
ayaa qorshaysan laakiin arinta Soomaaliya maanta miiska saaran waa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waa arinta madaxweyne Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur kiiskiisii sidii laga yeeli lahaa oo arintiisu macnihii aad ay u dhanaanaatay iyo arinta doorashooyinka ma arkayse oo macnihii la isku haysto oo la leeyahay doorashada laba meelood ayaa laga dhigayaa saasaa lagu heshiiyey Roble uu taagan yahay iyo dowladdiisu iyo ma arkayse maamulada qaar sida ma arkayse Axmed Madobe oo Kismaayo xooga ku haysta iyo Dani oo iyaguna taagan maya hal meel hal laga dhigo sababta sidaas ay ugu doodayaan ay tahay haddii laba meel laga dhigo tusaale ahaan Garow iyo Boosaaso haddii laga dhigo waxaa dhici karaysa in Aranjan iyo Dani xildhibaanadu qaarkood gacantoodu ay ka baxaan kuwa Puntland oo hal meel kaliyan doonaynaa sababtay u leeyihiin ay tahay in Garow oo kale marka doorashada la yidhaahdo iyagu ay maareynayaan oo cidda ay doonaanna soo gal ay dhihi karaan cidda ay doonaanna iska baxay dhihi karaan sidii doorashadii 2016 oo kale oo Shariif Xasan Sheikh Aadan magaalada Baydhabo joogay isla markaana malaaqiyada iyo xildhibaanada iyo siyaasiinta qaar qoobaha ka soo garaacay Itoobiyaanka uu ku diray kuwa uu isagu doonayana macnihi uu soo xareystay marka war iyo dhamaantii macnihi hal goob in laga dhigo danta ay u doonayaan waxa weeye Axmed Madobe oo kale magaalada Kismaayo xooga ku haysta keyaanka meesha ku ardiyeeya haddii la yiraahdo laba meelood baa lagu qabanayaa sida Gedo iyo ma arkayse Kismaayo hadda xildhibaanadii isagu keligii ma maareyn karo oo suufiyaasha qaar baa waxay dhihi jireen Sheikh Cabdul Qaadir dhulka taakataaku ugu jira annagu dhiimaynay sidaasi haddii la yiraahdo macnihii laba meel baa lagu qabanayaa de Axmed Madobe intuu baadad yeesho Kismaayana ma dhowri karo oo Gedana si co-accidenti isku mar hal mar dee uma dhowri karo sidoo kale Garowe iyo Boosaaso marka lagu kala qabtana macnihi Dani hal mar uma dhowri karaayo marka meeshaasi in dhibaato ka soo gaadho diida ay diidan yihiin ayay waxay soo dhajiyeen ay taagan yihiin waa in doorashada hal meel laga dhigaa oo laba meel laga baaqsadaa qodobkaasoo Maxamed Xuseen Roble isaguna gaashaanka u daruuray uu leeyahay annagu ka noqon mayno oo heshiiskii la gaaray waxba laga bedeli maayo sidoo kale waxaa macnihii meesha yaala oo ku hoos qarsan Axmed Madobe iyo Dani inay doonayaan sida maantaba aan sheegay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 2021 in ay u soo rashaxaan nin daarood ah Dani wuxuu wataa nin harti ah siiba qabiilaadkan loo yaqaano Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dishishi qabiilaadkan kale oo aan Maxamuud Saleebanka ahayn Majeerteenka ahayn ayuu soo diyaariyey nin uu ku doonayo in guddoomiye baarlamaan uu u soo rashaxo Axmed Madobe isaguna nin ogaadeen ah ayuu u soo rashaxay labadaasi kablalax kablalax waxaa la yiraahdaa ogaadeen iyo Majeerteen la isku kabay absamaha ayaa waxaa la yahay hartiga kablalax waxay ku heshiiyeen mar haddii dagaalkii uu shaqayn waayay ee hawiyaha la adeegsanayay 19 February macnihi kabahooda ay ka carareen oo iskaalshooyinkii ay ku kaadseen saxarada iyo xaarka isku sii daayeen waxay dhaheen macnihi haddii taasi ay shaqayn weyday waxaanu isticmaalaynaa xeelad kale oo ah sidii farmaajo meesha aan uga qaadi lahayn oo uusan u soo noqon lahayn waxay soo diyaariyeen laba qofood oo daarood ah oo guddoomiye baarlamaan isu soo rashaxaya hawiyahan ay u sheegayaan daaroodkan ay u sheegayaan in guddoomiyahaasi baarlamaanka loogu shubaayo ninka daarood laakiin nin daarooda marka guddoomiye baarlamaan ay u soo rashaxayaan ma isxaanfal raxweyn ay u isxaanfalayaan ba maya dantooday ka dhex arkaan raxweyn ma dan baa ugu jirta nin daarooda inuu guddoomiye baarlamaan noqdo haa dan baa ugu jirta laakiin haddii hawiye madaxweyne uu noqonayana dan uguma jirta raxweyn haddii hawiye raxweyn macnihii haddii guddoomiye baarlamaan daarood uu noqdo raxweyn automatically madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu orde midkood ay helaysa laakiin haddii hawiye madaxweyne uu noqdana de shabeelada hoose gacanta ku sii hayn maayaan raxweynta hadda soo kacday oo degmooyinka meel walba calanka ka babanaya
هداي حوجيستان هويو برتين لما آدايان سودينتين دارودا أنا حقي نكبع صناينا ديه مايان درت ما آدايان هرجيسان حوكو قب صناينا ديه مايان رحوين أم بأسس عدان يجو عقل جود وانتا مركا إسكوسا وذا دوب رحوين وامد انتا سوي قعسين جرتي لكن هويها عدو إيش أيكو أركان ورحوين بس هيا شيء نين قدومية برلمانا أيه أسوا وذان دني أحمد مدوب الدارود محا مركا نين قدومية برلمان أو دارود أي أرهبان دارشاد مركا لقبان أيو وحال صهر مرين أيا مدى قدومية برلمان لصهر مرين مايو مدى حلشاد الرئيس الوسائرها يا مدى مدحوينة لصهر مرين مايو كو محا لغو ترتم أيا قدومية برلمان قدومية برلمان كمركا لدورتو مركا اسكدبا مدحوينة لو يستاقي هدي مركا نين دارودا قدومية برلمان او كفريستو او دارودا معنيه دارود موحوديه كرا رئيس الوسائر ايو مدحوينة نو اردايا هدي نين دارودا قدومية برلمان يهي فرماجو عدد والبو اووتو مدحوينة اسوسو تاقي كرا واميا اووت قيب سيجي صومالي ايكو هشيسي دارود وحوكو هراي مركاسي قدومية برلمان إلا هدي نين رحوينة قدومية برلمان نقضو هدنا أمو ترتمي كرا مدحوينة إيه رئيس الوساري هدي نين دا هوية قدومية برلمان ونقضانا أمو ترتمي كرا أيو معني مدحوينة إيه رئيس الوساري هدي نين ديرا قدومية برلمان ونقضو أمو ترتمي كرا أيو مدحوينة إيه رئيس الوساري باشا شنادنا اللمد مركا سفر ماجد دا قد إيوالا بحان أحمد مدوبة إيه الدني وحي قرشايستين إن قدومية برلمان إن دارودة إيه كدغان كو ترتن كبا إيه صوصفان رحوينة إيه قشبتو دارود كنا وقشبة هويانا وقشبان معني ديرتنا وقشبتو هرت معني دارود قدومية برلمان هلقو ريبو إيجا مركا محي كفا إيدايا يعني إنن دارود قدومية برلمان لقديقو وحي كفا إيدايا يعني وحي تاي ماذاما فرماجو أي هوية أو أذيك سدين هويانا أو شقين وايي أو رحوين لأنتي سوية وحباء أنقبان كرين ساقالي يتمنكي فابرو ريتير دعدي لأوقي هاي وحي ربان إن فرماجو ماشا يكون ريبان فإذا دو جرت محيط هاي هدي فرماجة ماشى لقى قادو إلا إن فرماجة هدو صار نقض أفرت السنة إيسوس عطا سعيد دني بنت لأن نبض أمة جوجايو ويسأجي هاي أرن جان نبض أمة جوجايان أحمد مدوبي هدا بالله شاقي قال هذا اللي قد دعوي عدانك دتك ديجانك أيجا دور شدة قبسنا هي دبوشيسين بالله سمينا هي مودي ودكتين هدا معني كسمايا الله وضع shaqo badan ba socota dadka dhulka iska leh oo digli iyo miriflaha u badan iyo dadka la dagan waa in macnaheedu jubooyinka ay aayahoodu ka tashadaan doorasho adduunyada ay joogto ay iyagu isdoortaan axmed madobe waxa afcad lagu yiri maba tartami kartid way ku dhamaatay waana sababta keentay inuu yiraado guriyihii dhulkii aan boobnay dadkii ogaadeenka jigjiga iyo Kenya aan ka keenay inaan lagu qabsan doonin halay ii garantiye gareeyo halay ii xaqiijiyo watan dani uu daba ordaayo oo kursi ka raadinayo marka hadii marka gudoomiye baarlamaan ay ka dhigaan nin daarooda farmaajo ma iimaan kara madaxweyne allahre marka axmed madobe uu badbaadaya marka taasi macni dhaawac ay ku tahay raxweyn in this point because axmed madobe oo dhulka si jooga haddii raxweyna si dhamaanaysa hadda ma fahmaysa oo dhulkeedo hadda laba wasiir laga siiyay dani oo isaguna aan joogi lahayn 4 sano oo hadda gobolka bari looga kacsan yahay oo macnihi galmudug waxaan dhigi lahaa ee waqooyiga mudug looga kacsan yahay hadda isaguna ma sii joogaayo xisaabtu way isdaba gadinaysa marka afartooda sano ee dambe inay nabad ku joogan jarmalku wuxuu dhaa ruuhig ingiriisku wuxuu dhaa calm deganaansho inay ku joogan ayay doonayaan afar sano inay nastaan farmaajana uu meesha ka baxo maamuladooda ay joogan afar sano markay dhamaato kadib kursiga Soomaaliya siday awalba u qabsan jireen inay u soo qabsadaan mar hadii ninkan dibka badan iyo teemadiisa meesha ay ka baxdo horta gudoomiyaha baarlamaankana sidaas ay u soo rashaxayaan ay u diyaar gareeyeen ogaadeen iyo majerteen hawiye wax may la wadaan iyagu ogaadeenkii majerteen ha maya hadii shaqaalnimo la yiraado waxay rabaan inay ku shaqeeystaan hadii hawiye madaxweyne uu helo iyo hadduu san helinba iyagu macnihii shuuriyaa ka waay waa afsawaaxili macnihii waxba tareesadooda maahan iyagu dantooda waxa weeye
ninkan farmaajo ah oo dhaqaajin waayeen inay macnay dhaqaajiyaan ilaa waad ogtiin isku daygan hadda gudoomiye baarlamaan in laga dhigo ee nin daarood ah waxa uu ka socdaa macnay isku day waxa jiray hawiye ay isku dayeen inay u adeegsadaan hadii xamar ay olashana farmaajo ay saaraan caasimada ee garow ka dhigan madaxweyne ama raisul wasaare ay qaataan daaroodka majeerteenka hadda koor sheekaba sheeka lagu keena Soomaali ba tahriibtay baa la Saudiga ay aaday hadda Soomaalidu waxa weeye 99% quraanka way taqaana Carabtana quraanka way fahamtaa laakiin hadda macnihi ma wada maxaafidin ma ahan marka salaad baa la galiyay magrib imaam waxa noqday nimankii Soomaalida tahriibka mid kamida marka quraanka ku xidhay baa la yiri ina arsalnaahum nuuhan u dhaqaajin way ina arsalna nuuhan quraanka ya macni ku margaday quraanka mucjiso waa marka carabti way fahmaysaa luqadda carabiga quraanka laakiin ma taqaan xaafidin ma ahan marka waxay dhahayn nimankii badawiinta ya imam imamu arsil ghayrahum hadii u dhaqaaq way nuuh kuwa kala dir ibraahin iyo muusa iyo ciisa iyo adi wax macni kuwa kala ku tijaabi hadii u dhaqaaq way nuuh ina arsalna nuuhan nuuh hadu dhaqaaq way kuwa kala macni tijaabi bal inay dhaqaaqaan marka hadii u nimankii hawiye dhaqaaq wayeen raxweyna indheeda bumbunka ay soo jeesatay marka waxay dhahayn tookadan gudoomiye baarlamaan aan ku tijaabin hadana ha aan lugoyno macni ninkan mareexan daarood macni anaga awood qaybsigan intaan ku harna aan dhahno ilaan mar walba iyagu daarood inay matalaan bay rabaan moogta marka isku soo wada duub horta isku dayga waa noocaasi walaalayaal Mukhtar Robo Cali Abu Mansur anoona ka bixin raxweyn inay dheeshaan rabaa gamekan sida loo dheelaa anaga waxbaan idiin sheegayna Mukhtar Robo Cali Abu Mansur marka kiis wuxuu ahaa doorashada taladan hal meel in laga dhigana doorashada labada meelood laga baxana Deni iyo Axmed Madoobe waxaana maskaxda soo dejiyay uu yahay Shariif Xasan Sheikh Aden oo 2016 ku aflaxay oo macnihi malaaq leysaamow iyo rag fara badan qoobaha kasoo garaacay iyo Aweys Sheikh Muxuddiin walaalkiisii Professor Cabdirasaaq Sheikh Muxuddiin iyo dhagaha laga soo tubay albaabka intuu u istaagay nin gaaban oo curya oo haamaan yare la yiraahdo intuu u joojiyey gabadhii cadna fuulayay kuwa meesha geeyey gabdhaha cadcad saaray waa la saaraa way ku bedelanayaan markaas kadib aa macnihii xildhibaan laga dhigaya kaaga sii daran farole ayay soo direen daaroodku waxay soo direen cabdiqaybdiid bay soo direen hawiyaha dadkii macnihii gamaamiirtii gaamurtay annagana ceesaamo yaryar oo macnihii naasabixi soo mulay ah 18 jir 7 jir ayaa waxay dheheen farole iyo cabdiqaybdiid la goosgoosta bal qiyaas farole meel uu fadhiyo cabdiqaybdiid meel uu fadhiyo xidig meel uu fadhiyo baa adigana waxaa lagu soo diray dad dhahay haddaan Shariif Xasan joogi lahayn suudka aan xiranahay maanta miyaan xiran lahaa miyaan ma arkayse macnihii koostaato iyo busketi cuni lahaa dad meeshaas ka fakaraya iyo dad macni adduunyadan oo dhan qalibay isku soo wada duub marka baasha waxaa soo dejiyay akaabiriintii oo wax boobi jiray in laba meelood laga daayo hal meel laga dhigo wax boob waaye laakiin Roble wuxuu taagan yahay maya no cunug aan dhalay baa ku xasuustaa maya dhahan ka kari waaye mar walba meeshuu san rabin wuxuu dhahaa no marka hadda macnihii Roble isagana wuxuu soo istaagay no ha sidii lagu heshiiyay waxba lagama bedeli karo taagay qodobka labaad ee ugu weyn waa arinta Mukhtar Robo walaalayaal Maxamed Mursal ayaa la sugayaa Maxamed Mursal waxaa la rabaa in cawada ama baritoole magaalada Muqdisho uu yimaado xaguu ka soo kacayaa Turkiga waa tii uu ku noqday Qatar macnihi Turkiga ayuu joogaa weliba saacadahaasi diyaaradiisi inay soo dhaqaaqdo ama xilliyada dambe ayaa la sugaa Maxamed Mursal waa kan hadda lafta gareen sidaan idiin sheegay xamar boo imaanayaan Mursalna waa la sugaa aan ku dhahay ayaan dhaweyd Maxamed Cabdillaahi Farmaajo UNDP-da iyo AMISOM iyo African Union su'aalo adag ay weydiiyeen macnihii iyo safiirka Qatar iyo wufuudda Qatar ay dhaheen Mursal macnihii waxaan dhihi lahaa Farmaajo adiga iyo Roble iyo Faadi Yasiin
ninkan macnihii Mukhtar Robow ama maxaa loogu dhagan yahay caddeeya sababtaad u haysaan waa taan idiin sheegay oo farmaajana uu yiri waxba nooma dhinna waxa weeye waxaan sugaynaa gobolka uu ka soo jeedo mas-uuliyiintiisii lafta gareen iyo maxamed mursal baan sugaynaa bas maxamed mursal iyo lafta gareen maxaa laga sugayaa marka waa su'aal inaad ogaatiin aad u baahantihiin maxaa looga fadhiyaa maxamed mursal iyo lafta gareen adduunyada waxaa jira wax brotocol la yidhaahdo maanta haddii adigoo soomaaliya jooga yurub aad timaadid oo qaxootinimo aad isu dhiibtid lagaa akhrisan maayo anigu geed hoostiisaan ku dhashay da' ma aqaana ma lagaa yeelaayo waxaa lagaa rabaa ama geed hoostiisa ku dhalo ama cisbitaal ku dhalo waxaa lagaa doonayaa macnihii taariikh ama daato kombyuutarka la geliyaa lagaa rabaa waana dhibaatada soomaalida inta badan marka yurub ay yimaadaan ay qabaan macnihii daata lagaa rabaa kombyuutarkan macnihii wax la geliyaa la rabaa ninkan maalin hebel u dhashay bishaasuu dhashay sanadkaasuu dhashay waa in dokumentiga ama idga lagugu qoraa laakiin ma shaqaynayso macnihii arbac qumbaalaydiiyaan dhashay khamiis kalahaadkiiyaan dhashay iigu qora adduunka sidaa uma shaqeeyo diyaaradda tikid ma kuu goynayso ilaa iyo baasaboor aad wadatid baasaboorkaagana uu ku qoran yahay baasaboorna lagu goyn maayo ilaa iyo daata lagu qoro marka sidaasi awgeed dadka macnihii dadkeenna weli maxaa lafta gareen iyo mursal looga baahan yahay inay dhahaan baa laga yaabaa maxaa lafta gareen iyo mursal looga baahan yahay lafta gareen iyo mursal waxa looga baahan yahay waxay tahay shalay markii Mukhtar Robow la xiraayay la iskama xirin lafta gareenna waxaa la yidhi meeshaan ku geysanayna raalli ma ka tahay qururuf qururufna jooji markuu qururuf dhahay ninkaana iska tartamay markuu yidhi may nin kalaan kugu bedelaynaa la yidhi mursalna guddoomiyihii baarlamanka raxweyn ninkii ugu sarreeyey waaye xasaanadda raxweyn ninka ugu sarreeyey waaye marka macnihii jufadiisii dadka sheeganaya ugaasidiisii iyo macnihii dadka talada ay ka go'do sida macnihii hoos loo dhameeyey Mukhtar dadkiisii marka saxiix laga helay oo Shariif Xasan oo gobolka joogay uu arrintaas isku duway federaalkana waxaa isku duway maxamed mursal guddoomiyahana baarlamaanka federaalka soomaaliyeed ina adeerkeenna cali marguus baa la fadhiyey ilaah u naxariisto marka warqadda tig lagu siiyey markaasi kadib ayaa maxamed macnihii madaxweyne Mukhtar Robow itoobiyaanka loo dhiibay warqadda tan federaal ka timaaday iyo tan gobolka Shariif Xasan uu dhameeyey guriga dugudow oo ku yaala saldhigga station weynaha agtiisi subaxnimada la qaban doona lagu boobsiiyey habeenkiina lacagta la qaybsaday xasan eelayna warqadda markaasaa loo dhiibay iyadoo Shariif Xasan uu taleefan ku hagaayo oo korneylka itoobiyaanka u geeyey la xiray marka waxaa laga rabaa dadkan war Mukhtar shalay dad baa waxay aaminsan yihiin farmaajo iyo hawiya inay iska baxeen oo Mukhtar Robow iska soo xidheen war Soomaaliya hawiya iyo daarood dir iyo raxweyn afarta baawur waay sow lama dhaho beesha shanaad point five lama dhaho haadhe sow dadka layasaayo maan war hogaamiye point five xataa la iskama qaban karo ilaa iyo dadkiisii saxiix laga haayo dadka matalaayo ilaa iyo laga dhameeyo lama xiri karo runtaa idiin sheegaya dowladda oo dhan baa burburaysa ma la xiri karo dowladda federaalka soomaaliyeed haddii maanta dirta toddobaatanka xildhibaan ay ku leeyihiin ay ka baxaan dowladda soomaaliya way burburaysaa haddii iyo kow shiraa loo fariisanaya haddii hawiya uu ka baxana waa la mid haddii dir ee daarood uu ka baxo waa la mid hadday raxweyn ay ka baxdo waa la mid hadday beesha shanaad ay ka baxdo waa la mid waa rugni heshiis lagu heshiiyey 4.5 inta dadka la tirinaayo may iyo maxaa macnihii dadka ayaa badan la dhahaayo dowladnimada soomaaliya saasay ku dhisan tahay ogaada marka nimankan macnihii raxweynta la yidhaahdo Mukhtar Robow inay iyagu xireen raalli ay ka ahaayeen waxaa daliil kugu filan sheekh Mukhtar markii lasoo xiray dowladda maxay uga bixi waayey haddii dowladda ay waay heshiisaa jiray haddii iyagu aan ka raalli ahayn dowladday ka bixi lahaayeen dowladdana way burburi lahayd qiyaas Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo Cabdillaahi Yuusuf oo kala degay Baydhabo iyo macnihii xamar maxaa qabsaday 2007 dowladdii aakhirkii way burburtay waad ogtihiin ha weliba Shariif dadkoo dhan ma raacin markaasi raxweyn oo dhan ma raacin
sharci gudoomiyaha baarlamaanka keligiisii ayaa bay dhaba saldhig ka dhigtay macnihii cabdillaahi yuusuf dhuunta u galay. Maxaad moodaa marka 78 xildhibaan hadday hal subax ka soo guuraan magaalada muqdisho, balidoogle ama bakool ama baydhabo, macnihii ay salka dhigtaan ay dhahaan gudoomiyaha baarlamaanka hoggaaminayo waa dekreto, gobolkeena waa lagu xadgudbay, heshiiskii dowladnimada lagu xadgudbay, nooma cuntanto hadday dhahaan ma waxay kula tahay in dowladdan ay dhisnaan lahayd ama mukhtaar roobow la haysan lahaa? Mar horaa lagu kala bixi lahaa. Marka hadalkaygu waxaan ula jeedaa mursal iyo lafta gareen siiba mursal marka farmaajo lagu dhagay oo la yiri ninkan maxaad u haysataan oo macnihii qadar iyo UNDP-da iyo African Union waxay ku jawaabeen waxaan sugaynaa gudoomiyaha baarlamaanka oo macnihii matalaya gobolka ninkan uu ka soo jeedo Mukhtaar Roobow madaxweynihii hadda matalaayo ani madaxweyne uma aqoonsani ee macnihii gobolka jooga kuwaasaan sugaynaa buu yiri farmaajo. Marka maxaa laga sugayaa mursal iyo waxaa laga sugayaa warqaddii shalay ilaa warqadda ugu dambeysa ee Xasan Cali Qayre iyo farmaajo loo gudbiyey hala xiro waxay ugu dambeyn ka soo dhammaatay Maxamed Mursal. Marka waa in la helaa macnihii haddii shalay kombiyuutarka la geliyey oo macnihii dekreetooyinka oo dhan lagu qoray Mukhtaar annagaa ka raalli ah naloo xiro annagaa mas-uuliyiintiisii ah annagaa xildhibaankii ah haddii la yiri haddana waa in mas-uulkii ugu sarreeya waa in qalinkiisii la helaa Maxamed Mursal. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Malaaq cadow daraad waad aragteen macnihii jufada hoose marka loo noqdo Maraykanka markuu ka yimaaday waa tii uu Muqdisho yimaaday xaniifa xaabsade iyo fanax iyo geesay uu la kulmay cadaadis badal iyo dibad layga saaray damiina ayaa laleeyahay macnihii maxaan ka yeelay soo tashada waatan uu yiri iyaguna ay dhaheen kuraasteenna oon dib ugu soo fariisanin maba laga hadli karaba Mukhtaar Roobow. Isagana isagoo faraxsan baydhabo uu ka degay oo wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban aabihiis shabaab yahay uu ku soo dhoweeyey eraboorka iyagoo faraxsan qofba aan ka maqnayn oo kale. Marka shaqadan shaqo isku xiran bay ahayd Shariif Xasan Sheikh Aadan oo hal maalin one day Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur adinka shacabka saad uga damqanaysaan uga hadlaysaan uga gubanaysaan uga gubanaya maad aragteen? Maya qorshe laysla ogyahay. Waayo Shariif markuu degayay shuruudiisu waxaa ka mid ahayd mabad degayuu yiri ilaa iyo Mukhtaar Roobow in layga qabanayo ama layga dilayo la ii xaqiijiyo 4 milyanna saasuu ku qaatay, halka milyan ee dheerigaana saasuu ugu qaybiyey kuwa macnihii shaqoolka ka shaqeynayay jufada ha ahaato ama akaabiriinta raxweyn kala ahaato. Ha Shariif Xasan markii loo xaqiijiyey Mukhtaar Roobow in la dilayo ama laga xiraayo, markaas kadib ayuu ogolaaday inuu tanaasulayo uu ka baxayo. Ujeeddadiisana ma ahayn fogow oo dheerow, wuxuu ahaa Mukhtaar baa ka baqaysa haddii lagaa dilo ama lagaa xiro, mid kale hadduu meeshan ku fariisto waa ku soo kala fireynaysaa 2 maalmood kadib kursiga waa mooshin. Intaad ku furto shaqadaadii kursigu waa ka bursanaysaa. Horta Shariif Xasan shaqadii sidaasay ahayd, waana sababta keentay xildhibaanadii raxweyn ee Shariif Xasan tiimkiisii la shaqeynayay hadda kahor 2 sano kahor iyo sanad iyo bar kahor iyagoo WhatsApp ku shiraaya inaan idiin soo gudbinay, iyagoo dhahaya macnihii lafta gareen sidii aan u tuuri lahayn ama aan u dili lahayn, iyagoo go'aan ka gaaraya. Markii ugu dambeysayna cod soo fakaday oo sir ah Ugaas Xasan wasiirkii warfaafinta ahaa oo Shariif Xasan la shaqeysanayay codkiisi social media waa ka dhageysateen iyagoo u tashanaya macnihii Abdicasiis lafta gareen Karasay. Marka annagu itusoo itaabsiyaan maalna nin jeclaysi iyo ma arkayse way ila tahay iyo aakhirabeel xagga iska dhig. Marka arrinta Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur nimankii Masar ee waxaan dhihi lahaa safiirkii Qatar iyo UNDP-da iyo madaxda kulli magaalada Muqdisho ay hadda joogaan waxaa la sugayaa Maxamed Mursal oo in badan gadaal isugu celiyey qurbaha Turkiga Qatar, macnihii xamar inuu yimaado uu ka warwareegtay, laakiin markaan meel loo wareegto male
maxaa yeelay qatar iyo turkida labada safiir waxay isku qabteen anigaa dalkaygii la geynaya iyo anigaa dalkaygii la geynaya. Laakiin markii ugu dambeysay safiirka turkiga iyo safiirka qatar way ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen maadaama turki iyo qatar hal dal oo kale ay yihiin oo siyaasadooda hal dhinac u socoto oo carabaha kale iyo qatar iyo turkiga macnihii ay iska soo horjeedaan in qatar la dejiyo oo waqtigiisa meesha ku soo qaato, nasiinadiisa ku qaato, ayay labada safiir ku heshiiyeen. Aniga macnihii kuma heshiininaya. Dadka qaarkii marka warka la sheegayo, qofki sheegaya inuu samaynayay u maleeyaan safiirka turkiga iyo safiirka qatarka sidaas ku heshiiyey. Marka anigu waxaan war ku soo koobayaa laakiin anigu warka waxaan ku soo koobayaa arrinta Mukhtaar Robow in la isku haayo Mursal iyo Lafta Gareen waxay doonayeen, iyo xildhibaanada xataa haddii lasoo daynayo doorashadan markay dhammaato kadib un in laga dhigo. Waana tan Mursal iyo Lafta Gareen ay isku khilaafeen markii dambena ay ku heshiiyeen, ma fahmaysaa? Laakiin nimanka qadariyiinta ah iyo nimanka UNDP-da iyo African Union waxay taagan yihiin doorasho lama aadaayo ninkaan oon la daynin. Maxaa lagu haystaa ninkan? Maxay tahay intaan iska dabawareeg ah? Ma ogtahay afka xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu qarxayaa. Mukhtaar Robow daacad waaye. Dad baa Mukhtaar Robow xariggiisii oo raxaweyna maanta laga yaabo inay ku faraxsan yihiin. Nasiib darro waaye. Ogow, haddii walaalkaagii maantay adiga daraadda u xiran yahay malaayiinta 15 milyan raxaweyn u xiran yahay daraaddeen, haddii hawii daarood ay lacaga ugu dhiibeen calanka buluugga ay ugu gumaadeen, ogow Mukhtaar Robow waa 50 sano jiraa. Dadka xiran waa adiga. Mustaqbalka dadka dhulkooda lala dagaalamayo waa adiga. Adigana berri ka saadama wiil aad dhashay. Yaa raxaweynimo iyo raganimo isuma soo taagi karo haddaan hadda Mukhtaar Robow aan loo heelin. Marka horta dadka xaqa inay raacaan aan rabaa, xaqiiqada inay u noolaadaan aan rabaa. Macnihii maanta haddaad tiraadid Mukhtaar Robow wuxuu ka dhashay Liisan, Mukhtaar Robow Liisan, macnihii wuu ka dhashay laakiin Liisan uma soo istaagin meesha. Mukhtaar Robow nin digil iyo mirifla ah oo macnihii qadiyadda 73 qabiil iyo qowmiyaddan macnihii iyo inta macnihii la degan xambaarsan, inta dulman oo dhan xambaarsan weeye. Sababta loo haystana cabsi laga cabsooday waaye. 8 milyan oo dollar qaado macnihii siyaasaddan keliya macnihii ka fariiso muddo 2 sano ah ninka diiday waaye. Waxaana laga yaabaa xildhibaanka macnihii aad afka uga obriyoonaysid oo qabyaaladda macnihii dilootay oo macnihii waxna aan kuu qabanaynin, maayafuulka aan kusoo dhaafinaynin, waxaa laga yaabaa in maanta haddii $100 la siiyo ama $1000 la siiyo adiga xataa inuu ku gadanayo meydkaaga, in ma arkaysa macnihii hal guba xataa inuu ogolaanayo. Laakiin Mukhtaar waxaasoo dhan uu diiday. Marka raxaweyntana waxaan u sheegayaa nimayahow, xariga Mukhtaar Robow gardarada ah diinta Islaamka waxay leedahay war macnihii walaalka haddii la dulminayo caawi, haddii uu wax dulminayana caawi oo gacantiisa qabo. Haddii Mukhtaar aan ka eexanno ogaada annagaa iska eexannay, leannahu Mukhtaar ooridiisii iyo caruurtiisii ugama maqna hungurigiisii afkiisii iyo dantiisa gaarka ah, laakiin wuxuu uga maqan yahay masiirka, meeqaamka digil iyo mirifle dhul webi sida Somaliland cagaheeda isugu taagtay oo kale golo wakiilo, xildhibaano, odayaal, macnihii in masiirka raxaweyn iyadu ay isu taliso aan lagu soo xadgudbin. Horta Mukhtaar saasuu u xiray. Kuwa macnihii qabiil ahaan u lunsan Mukhtaar Robow qabiil ku taageera isdhahayana haddii qabiil ah wax ku soo dayn kartaan, Mukhtaar Robow ordaha qabiil ku soo daaya hadduu idinka yeelayo. Mukhtaar Robow haddii macnihii qabiil aad ku taageeraysaan, qabiilna shalay hadduu keensaday, ordaha u ordaha idinka yeelo. Marka waxaan rabnaa kuwa macnihii qabiilka macnihii Mukhtaar Robowna qabiilka ku riixaya iyo kuwa Mukhtaar Robow qabiil ku soo jiidanaya, intaba waxaan leenahay war arrinta way ka gunweyn tahay maskaxdiina ballaariya. Anigaa xiran, adigaa xiran, ilmahagaa xiran, malaayiinta Mailand oo dhan baa xabisan.
gunniman ku noolnahay macnihi gunnimana geeri baa ka roonbaaba la yidhi marka waxaan ku boorinaynaa laba god macnihi laba mitir baa la gelayaa muhtaar roobow ha ka eexanina haddaa ka eexataan adinkaa iska eexday la'annahu waxaa laga fiiriyaa qofka macnihi qofkan markuu xiran yahay ma qadiyaddeennu u xiran yahay ma daraaddeennu u xiran yahay mise wuxuu u xiran yahay fiiri gaalada gaalada ah tusaale yaraan ku tusaa gaalada gaalada ah ninka macnihi iyaga u ciyaara kubadda lagama taaban karo bikaase ninkan anagu noo dheela waa ajnabi hadda ogow dal kalow ka yimaaday laakiin iyagoo kubadda u dheela fiiriya xataa muslin ha aad hadduu doono wiil soomaaliya jira hadda oo raxweyna oo macnihii uu dhalay doctor cabduqaadir cadaay cabdisalaan ibraahim cadaayaa lahaa fiiriya wuxuu u dheelaa main city qof soomaaliya oo ciyaartaasi gaaray premier league ka dheela aan raxweyn ahayn ma jiro fiiriya hadda maanta wiilkaas muslim waay wuxuu u dheelayaa main city bal macnihi ma laga mari karaa maya ma uu faarax iyaguu u ordaa ma laga mari karaa marka caddaankiibaa qof madowa markuu kubad u dheelaayo sidaa u sida ha marka adiga raxweynow qof dhan oo dhulkaaga webiga qadiyaddaadii nafta kuu dhigay oo dhimasho ogolaaday qiyaas shirqoolkii mukhtaar roobow lagu sameeyey inta ciidamo saadiq joon iyo la dulgeeyey in la dilo loogu talagalay inta malaayiin lagu dhiibay qofka dhiiranaantiisii ku dagaalamay eeroboorka lagu dhaawacay iyo askar itoobiyaana meeshaasi ilaaladiisii ay ku dishay isagoo garbaduuban diyaarad lasoo saaray war dhiig digil iyo mirifle ma lihid miya ilaahay baan kugu dhaarshee dhiig digil iyo mirifle ma lihid miya dhalashadeenna maxay ka walax tahay haddii aad ka eexatid kaas haddaad ka seexatid kaas marka adigaa iska eexanaya marka ilaa iyo qiyaamahana dhibaatadan ma ka baxayno mana xoroobayno ilaa iyo maskaxdeena ay gaadho war qofka annaga noo dhimanayo waa inaan u hiilinaa geesigeenna waa in horteena aan lagu cunin ninka raxaweyn waa in hawiyi daarood markay ku soo duulaan aad difaacdaan rag iyo dumarba haddii sidaas la yeeli waayo dhalashadiinna iyo hiiladiinnu maxay tahay marka sheekh mukhtaar roobow horta kiiskiisi waa midka ugu weyn ilaahay baa la jira wuuna soo bixi doonaa hadduu soo baxana qabiil uma adeegi doono ilan dad baa xataa maanka ku haya sidaas hadduu qabiil u adeegayo mar horuu yeeli lahaa waxaan ma fahmaysaa marka isku soo wada duub digil iyo miriflo oo kulman iyo maylan oo kulman besuu yaqaanaa xaniyihiisana bannaankaasuu dhigtay marka ducada waxa weeye waa hubka ugu adag ee muslimka uleeya ducada sujuudah loogu duceeyo laakiin kiiska mukhtaar roobow inaan idinla soo codsiino ayaa annaga macnihii shaqadeenna ay tahay laifeka hadda aan soo galnayna min bilow maalintii aan bilaabay mukhtaar roobow madaxiisaan ku bilownay oo la leeyahay argagixiso weeye argagixisaba madaxweyne noqo hawigii daarood ay cunayaan baraha bulshada ay haystaan saan u soo galnay ilaahay hadda waa ku joognaa ilaa iyo hadda wadaadkaasi inta uu geeriyoonayo qadiyadda digil iyo mirifle intuu xambaarsan yahay ama intuu ka soo baxaayo xabsiga ama annagaa geeriyoonay ama annagay danta noo run sheegtay ilan bini aadamku wuu xanuunsan karaa carabkan uu intuu bararo hadal nagama imaan karo haddii heerkaasi la gaaro aan hadli weyno waa gooni laakiin inta aan kari karno ukriye aynan ahayn sheekh mukhtaar roobow ballantii kambeynkiisii aan ka qaadnay yaa qadiyadda uu xambaaray oo godka uu kula jiro ama aakhiru ku aadaya ama wuu soo baxayaa annagana macnihii warbixinta waan soo tebinaynaa laakiin maalinta ilaahay bannaanka keeno sheekh mukhtaar roobow markaasaan ka nasanaynaa laifyada markaasaan macnihii oorideenna iyo caruuraheenna iyo shaqooyinkeenna maskax deggan oo wanaagsan macnihii oo hadda ilan enerjiga baxaya waqtiga baxaya annagaa u baahan qoysaskeennaa u baahan laakiin waajib bay nagu tahay maantay haddii sidaan aan yeelinna waxyaabo badan oo hadda macnihii fashilmay ayaa naga hallaabi lahaa waxyaabo badan oo macnihii ama in isaga la dilo ah ama ummaddan in la shirqoolo ah shirqoollo waaweyn la dhigay balaan e ilaa iyo z loo soo dhigtay oo baraha bulshada la marin habaabinayay dhiiggooda la duugayay waxyaabo badan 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 ayaa ilaahay adinka iyo annaguba baraha bulshada facebooka afkeenna uu ku badbaadiyey dhibaatada hadda raxaweyn ku dhacday waxaa laga yaabaa toban jibaarkeeda in loogu talagalay
لكن waxaa dhici karaysa in sideed jibaar oo kale af aan ku baajinay because siraha dadka macnaheedu makriga sameeynaaya marka aad soo hormarisid aad si fashilisid kartooyinkooda oo dhan gadaal bay u dagaayaan wana hormarka maanta raxweyn ay gaadhay oo ah cadawgeeda inay aragtay meesha laga jira inay aragtay boqolkiiba 80 aan dhigi kara boqolkiiba 20 oo wali laba siimkaar layaal ah oo maskaxdi kombax saaran wali way jirtaa way jiraan laakiin boqolkiiba 80 minor majority maanta in Somaliland dabii sagaashmeeyadi ay madhay in geedihi iyo guriyihi calanka Mainland lagu sumudaayo lagu asteynaayo oo calanka lagu faanaayo iyadoo laga xishoonayaan joogna anaga ha markaan shaararka soo tolanayne calanka Mainland waa laga xishoonayay ha adoo calanka wata ninka xataa kale aan sawir isla galnay uu ka carari jiray raxweyna ayaan soo marnay laakiin maanta waxa la jooga in Al Jazeera laga soo daayo calanka raxweyn Soomaaliya inay raxweyn u badan tahay in xataa hawiyi daarood ay qiraan isaaq awlay qirsanaayeen heerkaas la maraya adduunyadii in indheeda aad soo jiidataan ayaa la maraya gabdhihii inay ku faanaayaan calanka buluuga iyo calanka Mainland kan Mainland inuu sareeyo oo idinkala sareeyo qadiyadiina meeshaas ay maraysaa marka ma aydan qasaarin horumar baa gaadheen Muqtar uu soo bixi doonaa walaaliyaal laakiin labaha isku darina war fiiri anigaasi maanta macnihii qadiyadaas u hadlaayo haddii ma arkayse macnihii qof qadiyada u taagan oo xalaal ah aan ka dabalaalaatsado oo macnihii qabiil ahaan macnihii aan u riixi maago waxa weeye waa in wajiga la iga kabeeya waa in xaar la imariyaa annaga qadiyadeena waa inay meeshaas gaadha waliba ninka imarinaya waa inuu walaalkay noqdaa in adeerkay waa inuu noqdaa in adeertay waa inay noqotaa macnihii qadiyada waa inay noogala weynaataa fiiri Somaliland fiiri walaaliyaal qofka ka wanaagsan waa lagu daysadaa ha loo qiro Somaliland inay naga wanaagsan tahay inay macnihii isku tashatay sababtan u leeyahay kuu sheegaya dadaa waxay dhahaan Marqaanland waxay doontaa aato laakiin waa dad fiiri mucaaradayleen muxaafidayleen mucaaradnimadeenu iyo mucaaradnimada Soomaaliland isku fiirinayna annagoo abraxweyna dhalay Soomaaliland xisbiya mucaaradayleen way isgoosgoostaan wax walba isla dhacaan car nin hawiya ama nin daarooda hal maalin wax ka sheega dhulkooda kulli way midoobayaan Muuse Biixi Faisal Cali Waraabe wadani all of them far iyo faraanti waa war qadiyadda waa inay meesha gaadhaa annaga qadiyaddeena macnihi waa inaan xad leenahay laakiin waxaad arkaysaa nin raxweyna yaa baa waxaa ku dhagan nin hawiya tusaale ahaan mahad salaad baa wuxuu ku dhagan yahay Abdicasiis lafta gareen soomaa ninkan mucaaradsanna tusaale ha raxweynta qaar waxay u sacbinayaan mahad salaad war adiga mahad salaad kulama dhalanin waxaa kula dhashay Abdicasiis lafta gareen fiiriya kuwa Muqtar Robow macnihi Muqtar Robow nin fiican waa laakiin qabiil ahaan bay u diidayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Muqtar Robow wax ka sheegay tusaale ama Xasan Sheikh sax waayey leeyin Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxan war adiga raxweynimada macnihi seer raxweyn u tahay marka fiiri adiga annaga iska soo horjeedkeena iyo isuhiilinteena qadiyadda iyo mabda'a guud waa inay kala duwanaataa sida Soomaaliland oo kale bal Muuse Biixi waa ka Muuse Biixi maanta mahad salaad waxa ka sheego Faisal Cali Waraabe iyo mucaaradkiisi iyo wadani iyo mucaaradkooda oo Faisal ka Muuse ka soo horjeeda macnihi kulmi ka soo horjeeda dhamaantood isku sibay u weerarayaan ha gacantana waa sida afkana waa sida laakiin marka gudahooda ay tahay maanta dhan way isgoosgoosanayaan adiga raxweyna uu saasaa laga rabaa adiga marka aad isaysatid taadi waa gudaha laakiin waxaa la rabaa midda bannaanka ah inay ka duwanaato la rabaa inay ka duwanaato ayaa la doonayaa ay raaliyada adiga taadi inay ka duwanaato oo ka gadisinaato ayaa la rabaa waxaa la rabaa hadda Cali Wardheere tusaale iyo Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye dadkii Muqtar Robow shirqoolay waa annaga waa ku dhaganaan karnaa waa maxkamadaysan karnaa wax waa ku qabsan karnaa laakiin haddii Cabdira macnihii haddii nin hawiya uu ku dhagan yahay Shariif Sheekhuna Maye ama nin daarooda uu ku dhagan yahay waxaan u baahanahay
inaan u gargaarno. Teeni waa hoos, laakiin waa inaan ka fujinnaa macnihii kan bannaanka. Soomaaliland sidaasi horumar ku gaadhay. Marka anigu waxaan ku baaqayaa oo aan ku gabagabaynayaa, horta Sheekh Mukhtaar Roobow haddii Ilaahay yiraahdo wuu soo bixi doonaa. Biidnillaahi baari, biidnillaahi baari. Waa nin cafis badan, waa nin ma arkaysa dulqaad badan, waa nin hogaamiye ah, waa nin leadership ah. Macnihii Mukhtaar Roobow aniga aadana weligay taleefanka lama hadlin, warbixintiisana waa ka dhiragsannaa weligayna. Macnihii hadda nin aadan la hadlin lacag maba ka qaadanaysidba, oo macnihii weligayna macnihii waxba kama ogi, aqoon uma lihi. Laakiin waxaan ku arkay laba eray maalintii magaaladaasi Baydhabo uu ka degay. Uu yidhi koonfur kulman annagaa leh. Waxaan dhihi doonnaa dalka maanta waa lagu soo duulay. Waxaan dhihi doonnaa Maylan yaa qori ku daafacaya, yaa qalin ku daafacaya, yaa qorshe ku daafacaya, dal iyo dibad, dal iyo dibad. Fiiriya erayada uu yidhi, dal iyo dibad. Aqoonyahanada waan isu yeeri doonnaa. Waxaan dhihi doonnaa seen u guuraynaa, seen u dhaqaaqaynaa, maxaan yeelaynaa? Ha, iskama dhaqaaqayne ushii Nabi Muusaan wataa dhihi maaye. Kulligeen waan tashanaynaa, markuu yidhi annaga intaasaan ku raacnay, intaasaan ku raacnay, wax kaloo aan ku raacnay haba yaraatee ma jiro. De maxaa kaleetoo lagu raaci lahaa qofka? Maxaa ku raaci lahayd adiga qofka ragannimadiisa bannaankaas hadduu soo dhigay? Raxaweyn looma talinayo, waa isu talinaysa hadduu yiraa maxaa kaleetoo ku raaci lahayd? Sheega dee, sheega dee. Marka walaalayaal, macnihii annaga wax sheegeenna horta macnihii kolley wax waa sheegi doonnaa, laakiin xooggiisu wuxuu dhammaan doonaa marka Mukhtaar Roobow uu soo baxo. Dad badan baa nagu dhibaato qaba oo macnihii baraha bulshada aan ku ciriirinay. Hadda waqtigaa keenay ma ogiya, annagana bariiska macnihii ka gooya isma dhihin. Macnihii waqtigiiyaa keenayhe, walaalkeenna waa la xirayhe. Annaga maalintii Mukhtaar Roobow madaxweyne uu noqdo inaan u hambalyayno, baraha bulshada aynana lagu arkin oo macnihii awalba joornaaliste caadiyaan ahayn, wararkeen inaan soo qorno, soo duubno sidii hawl, qorsheena sidaasuu ahaa baashan. Laakiin sababta ay noola daba dheeraatay waxaa weeye, de walaalkeenna waa la xiray, waa la afduubay. Xaggeen istaagnaa walaalayaal? Idaacad noo warramaysa male, v o e da waad ogtihiin, macnihii b b c da waad ogtihiin, k n n waad ogtihiin, shabeelle waad ogtihiin. Macnihii cid warramaysaba male, ummad sidaan u badan, haddana idaacad aan lahayn, oo haddana aan lahayn telefishan maalqabeen ah oo macna intaa hantile, raxaweyn unbaa laga helaa. Marka macnihii danta Ilaahay Facebookan, marka maadaama afduubkan iyo Facebook isku soo aaday, mar haddii waxaan cunnana aan haysanno, hadli karnana maanta dad aan hadli karinba gudaha jooga, dad gudaha joogaan hadli karinaa jira. Ha, macnihii aanba hadli karnaba macnihii inaan hadalno meeshaynala gaadho. Horta annaga Facebook saasaan ugu soo biirnay, saasay noola daba dheeraatay. Maanta hadduu Mukhtaar Roobow soo baxana, thuma wallaahi waan dhaartay. Ha, balwad hadda waxaan balwad inay noo tahay baad u malaysaan? Balwad maahan, annaga qadiyad bay naga tahay. Hadduu berri soo baxo, wallaahi billaahi tallaahi yaa, waxaa laga yaabaa bishii laba mar inaan live isku aragno. Inta ka horreysa macnihii hawsheena warbaahinta caadiga inaan wadanno, awalna qorsheena sidaasu ahaa. Marka waxba ha caajisina nin gaal ah oo caqiide aan lahayn oo islaam aan ahayn. Islaamku waa inuu dulqaad badnaadaa. Baa 27 sano xabsi ku jiray daldhan xoreeyey Nelson Mandela la yiraahdo. Marka raxaweyne 2 sano iyo 3 sano inaad daashaan ma ahan. Facebookgaana dadka aan ku ciriirinayno oo awal xildhibaano wax ka qaadan jiray oo meelaha macnihi beenta sheegi jiray oo hanjabi jiray, waa ku barbagaandaynayaa ama intaas isoo tuur $100 $200 saas u shaqaysanaya xaaraantaasi ku noolaana, oo xataa raxaweynteena ka mid a. Walaalayaalow, idinkuma ciriirinayno, waan idinkaga bixi doonnaa. Meeshaana waxaana dhigay waxaa weeye waqtigaana dhigay, waqtigaa sida yiri waqtiga afduubka Mukhtaar Roobow iyo macnihii jiilaalka oo dheeraadayaa keenay, ee macnihii uguma talagelin inaan macnihii laba shilin oo ummadda a ka qaadanaysaan baad inaan idinka hor istaagno, annaga meesha uma joogin. Noocaasi dadka sameeyana way is ogyihiin, ha, way isgaranayaan. Qaar saaxiibadeennay ahaayeen, waa wada shaqaynaynay, qaarna ma arkaysa macnihii saaxiiba ma noqonin, ma fahmaysaa? Laakiin annagu irsaaqadiina Ilaahay baa hayee, idinkama goynin
isbaaradaasi mukhtaar roobo uu shirqoolkiisii 13 Deseembar masiirka digil iyo mirifle la xasuuqay baa meeshana dhigay. Taasaana ka gadoodaynaa. Waana idiin firaaqayn doonaa. Ma arkayse ciyaarta iyo macnaha kubadda waa idiin bannayn doonaa. Haddii mukhtaar roobo uu soo baxo maalin dambe, annagoo meeshaasi macnaha 24 saacad dhex fadhina oo salli aan dhigannay, ma arki maysaan. Raxaweyna waxaan rajaynayaa inta aan u sheegaynay yaa macnaha dabcan horta ajri xasanaad Allah naga siiyo. Inta aan u sheegaynayna waxaan rajaynayaa wax badan way u qabatay haddaan la isxaqiraynin. In badan waxyaabo badan oo 60 ka qarsoonaa waxaan rajaynayaa in macnaha ay ogaadeen, inkastoo nalaga cilmi badan yahay, nalaga war badan yahay, nalaga xirfad badan yahay, laakiin 3 macnaha wax badan aan barannay, annagana waa isbarannay waana la bartay. Marka insha allahu tacaala macnaha garoonkana macnaha idinkuma dhibayno, waa idin banaynaynaa. Laakiin ducada halag macnaha boobsiiyo, waxaana idinku baaqaynaa tan gudaha iyo mucaaradnimada laba aan u kala qaadno. War hadday macnaha sida Soomaaliland oo kale cadow kore hadduu yimaado, walaalkaagii adiga ku dhibaateeyay xataa dul yeelo, difaac garabkiisa istaag. Sidaasaa qowmiyad lagu noqon karaa, sidaasaa qarannimadu tilmaamaysaa. Soomaaliland bal sharafteeda fiiri, ilaahay baan kugu dhaarshay. Maanta Faysal Cali Waraabe oo Muuse Bixi ka soo horjeeda yaa Faysal Cali Waraabe waayo waa nin garxajis ah waay fiiriya. Muuse Bixina waxa weeye habar awal waay, haddaanan khaldanayn Sacad Muuse Ciise Muuse haddaanan khaldanayn waay. Maantay si kasta hadday isu goosgoosanayaan, haddii macnihi Villa Soomaaliya ay soo dhawaaqdo ay Hargeysa iyo Burco taa ka ka mid a dhulka macnihi Soomaaliland sharafta leh hadday sheegan maagaan hawiyi daarood, wallaahi billaahi gabdhahooda iyagoo sabaayadda dubaaya kulli, adigana saasaa lagaa rabaa rixweyn. Meel baa kaaga soo qaaday Cabduqaadir Shariif Sheekuna Maye iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal, sow ma ahan dadka maanta Mukhtaar Roobow u xiran yahay, iyo Shariif Xasan. Haa, annaga markaan gudaheena nahay waa haysanaynaa, waa goosgoosanaynaa. Laakiin marka Maxamed Mursal nin daarood hadduu ku dhegan yahay, ama siyaasi hawiye hadduu ku dhegan yahay, ama Lafta Gareen, ama Beef Baf Shariif Sheekuna Maye, ama Shariif Xasan, inaan difaacnaa loo baahayn. Saasay sheegaysaa dhalashada rasmiga ah, qadiyadda rasmiga ah. Laakiin haddii kuwaas aan ka burino, annaga waa goosgoosanayna. Nin hawii daarood Shariif Xasan hadduu sakiin leeyahay, haye haye uma dhahayno. Laakiin annaga waa dhihi karnaa walaalkeenna waay. Adiga qadiyadaada marka macnihi maskaxdeenna markay meeshaasi soo gaadho, aniga aadan ma ahay. Cuqdad haddaa ii qabtid, waxaad doontid igu dhufa aniga gudaheenna markay tahay. Laakiin hadduu hawii daarood uuna dul joogo, cuqdad haddaa ii qabtay oo maarkaysa ay rabtay inay dishid, aniga hay dilina aan wada dilno, horta kan macnihi cadowga noo ah. Qadiyadda Soomaaliland saasay horumar ku gaadhay, adna saasaa horumar ku gaaraysa. Marka insha allah mukhtaarna uu soo bixi doonaa, horumar fiican baa la gaaray. Garoonkaana waan firaaqayn doonaa, haddaan dhimanana hana la cafiyo. Haddii macnihi aan xanuunsano aan hadli weynana macnihi ilaahay hana caafiyo. Laakiin shardigeena waxaa weeye Sheekh Mukhtaar Roobow oo bannaanka yimaada, inta aan kari karno aan hadli karnana warkiisa inaan raadino. Waayo walaalkeenu wuu dulman yahay, annaga daraaddeennu u xiran yahay. Haddii marka adiga daraaddaa qof u xiran, haddii see lagu soo sheegan jiray qofka ku soo sheegta, macnihi waa la difaacaa marka lasoo weeraro, soo maahan. Adiga raxweyna oo gobonimada sheeganaysa aaway, qofka adiga ku soo sheegta waa la difaacaa. Sheegashaxga dhig walaalkaagii Mukhtaar Roobow oo adiga daraaddaadii macnihi loo xiray oo loo afduubay, haddii aan la guntan weyno, annaga marka dhalashadeenna iyo walaalnimadeenna maxay tahay? Waa ku dheeraaday, ma arkaysa waana daalanahay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa kuwa dulmiga wadana ilaahay inuu soo hanuuniyo, kuwa macnihi dulmanna inay dulman yihiin ilaahay uu fahamsiiyo, oo dulmiga inay iska kor qaadaan sunnada ilaan dhaqaaqa loo baahan yahay. Ilaahu irsaaqada isii keliya, irsaaqada ma kugu imaanayso, waa inaad macnihi dhaqaaqa samaysa sunno waay, inuu ilaahay fahamsiiyo intaasi. Marka insha allahu tacaala maylan ha guulaysato ummadda walaalaha ah
todobaatan iyo saddexda qabiil ee qowmiyaddan ka kooban tahay dulman oo dhulkeeda lagu haysto ilaahay ma arkaysee macnihii ha quweeyo ilaahay madmadowgana ha ka saaro cadowga ku soo duulayna ilaahay ha soo hanuuniyo iyaguna iimaanka ha gelsho hadduusan ilaahay hanuun la doonin iyo hadduusan la doonin ma arkaysee macnihii inuu iimaan gelshana ilaahay de iimaanka ha ka qaado ilaahay ma arkaysee gacantiisii awoodda midigta badan leh ha kula cadaabo tan maylan insha allah walaalayaal 26 June baa la joogaa 26 June waa maalintii gobollada Somaliland ay xornimada qaateen marka maalintaasi horta koonfur iska ma lahaanay Somaliland baa iska leh waxba durbaanaha tumanina annagu kowda luuliya ayaan ma arkaysay gumaysiga iska kor qaadnay walaalahayaga Somaliland wayna sugeen 26 June dadkii 4 maalmood na sugayeyna oo calanka noo keenayna natiijada jawaabtooda waxaan ka dhignay inaan ra'iisul wasaare u diidno inaan madaxweyne u diidno inaan ma arkaysay diyaarada qaadanno xoogeyni inaan ku duqeyno buldaantii quruxda badnayd Somaliland min berbera burco ilaa iyo macnihii awdal gebiley ilaa iyo lowya cadde natiijada ay noqoto inay bacyo ku xaaraan inaan gaarsiino markay nagu soo qaxeenna aan ugu yeernay xabad macnihii xabadii keentay oo iyaguna ay noogu jawaabeen xabadii sugtaatiin waxbaha nagu wiirsanina sidiina ay noqotay xabada sugta aan noqonay marka waxaan leenahay hambal iyo Somaliland walaalayaalow barta aad joogtaan ha ka soo noqonina annaga qowmiyadda Somaliland ah ayaa ku soo socona jidkaasi aad marteen ma ogi 10 sano 20 sano 50 sano iyo ma arkaysa 100 sano adduunkan intuu jiro laakiin one day raxaweyn way go'i doontaa way ka go'i doontaa hawiyi daarood one day taasi macnihii idinkuna ogaada macnihii dowlado jaara inaan noqono ayay macnihii ku socotaa sida hawiyi daarood ay 60 sano wax ku wadaan wax la qaadan karaanba ahaynba wax la ogolaan karaanba ahaynba kuraasta mainland iyo maxalland haddaan loo qaybsanayn 50-50 oo macnihii wasiirada 50-50 golaha baarlamaanka 50-50 macnihii militariga 50-50 saraakiisha 50-50 haddaan loo qaybsanaynin de waxa soomaaliya lagu dowladaynayaba waa cambalafka meesha uu ka baxo marka raxaweyn tirana kuma yara dadna kuma yara waxaan rajaynayaa waddada aad haysaan way ku soo socdaan raxaweynay nimankaa Somaliland ah yaan laydinku dirin haddii alihiin alla yahay hambalyo u dira dadkaas isaga iyaga maanta markaa dhex joogtaan macnihii boorsooyin dollara cid idin fiirinaysa male ma fahmaysa macnihii wax walbay idinla diyaarsayiin war dadkaasi sida idinka laydin gumaaday oo kale loo gumaaday weliba idinkaa gumaad badnaa iyagoo weliba luuqadda maxaaga ku hadlaaya lahjad ka mid ah ayay maxaagii kale ka go'een adinkoo maaya marka walaalayaal war Somaliland macnihii soomaali diid waaye iyo sheekooyinkaasi yaan lagugu soo shubin raxaweyn waxaa la rabaa Somaliland meeshaa ku aragtaan mainland baa tihiin inaad u hambalyaysaan oo macnihi dowlado isfiirsanaya inaad noqotaan oo aad ku dayataan qofka fiican waa lagu daydaa ha ma ahane macnihi hawiyi daarood oo ma arkaysa dhul aan haysanin oo calankaasi raba sidii kalluun biyo la'aan aan noolaan karin dhulkiini iyo meelahan keliya iyo magaca dowladda inay weligood dhuuqaan doonaayo oo in aad gooni u goosataan diidan yaysan idinku dirin walaalaha Somaliland yaysan macnihii bac idinku xirin goosta iyaguna ha goostaan hambalyo Somaliland haddii codka la dhiibayo oo Soomaaliya cod looga baahdana Soomaaliya dadka ugu badan waa annaga codka waa idin siinaynaa ha gooni isutaagiini waan idin siinaynaa annagaa idin siinaynaa calankaasi 6 xidig ku xardhan oo casaanka iyo buluuga iyo ma arkaysee dooga isugu jira dadka macnihii ku abtirsada Soomaaliya iyaga ugu badan min Itoobiya Kenya ilaa 4 rukun ay daatan yihiin gobollada kalena malaayiin baa ku nool waa la idin siinayaa waa la idin siinayaa soo orda waa la idin siinayaa wallaahi bugaan idinku siinaynaa wallaahi wallaahi bugaan idinku siinaynaa bug macnihii xataa dood iyo warsi iyo waraysi ma gelinayno bugaan idinku siinaynaa raxaweyntana sidaa ha garato haddii aad wax samayn kartaan calanka Somaliland macnihii calanka mainland is-ag istaajiya dowlada isfahmay haddaydna yeeli karin dadkaasi soomaali diid waaye iyo yaan la idinku dirin marka insha allahu tacaala dardaarankeenna waxa weeye arrinta mukhtaar row meeshaasay maraysaa maxamed mursal baa la sugi berri inuu soo dego
لفتا جرين مانتو يمادي أول نوان إدين شاقني معنيه لبدا صفير تركي غي قدرنا وحيكوه شيين إن ترك قدر معنيه لقينا يو مدعوينا هدي لسود دايو دود وحي مريسا دورشادة كديبان سود دينينا يميا دورشادة كهرة لسود دينايا وحيكو سوكرنا وان إسلاد جوقنا بإذن الله باري ولا ليا العمل كان إلهي درتي أقبو محايا لميد كادو عمل فليسا درادي إيبي وأركيا صحيدنا بطسو صفركو ووديري هاي حمول كان إسكيري sababtay ta ka badal fuuli doona mid adag weeyaan walaalayaal nafta la isu dhiibay la isma siinay hadii muqaalkan muqaalka xiga koor la kala qaato ballantanada waxa weeye idama leh wada jir iyo guul fardowsa